كمانتا صوماليا كدعي كان وحسو قارسي يواح ووي كوب يكدل إيا فرادو إيا ديكسي إيا مديبات بانو يسوسي عرورتي وح برشا اللي قيي اسمات إيا الدين بواح بخلي فرص فرلا شقينا يو دور شادا كتيرا هيركا هو يسو قارسيسي يان لحسن قبلا يان لحسن وحبين توضا هلا سيوضان لينا hay'adda BDRC ayaa xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Baran ku qabatay barnaamij wacyigelin ah oo la xiriira hannaanka doorashada dadban ee dalka ka dhici doona sanadkan waxana kulanka ka soo qayb galay siyaasiyiin odayaal dhaqameed maamulka gobolka iyo kan degmada haween iyo ururada dhalinyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baran kulankan ayaa looga hadlayay doorashooyinka dadban waxana soo qaban qaabiyay hay'adda BDRC oo kaashanaysa gudiga doorashooyinka dadban waxaan ugu horeen ka hadlay kulankaas isla markaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan madaxa wacyigelinta hay'adda BDRC qaybteda maqalka iyo muuqaalka guurguure ee loo yaqaan MAFU mudane Cabdinaasir Maxamed Buraal BDRC jeedadaanu safreenay waxay ahayd waxa la xiriiray doorashooyinka Soomaaliya ka socda waxaanu sidoo kale shaqaynaynay gudiga doorashada khaasatan gudiga heer Puntland ee doorashooyinka Durban ujeedada socodkeena wuxuu ahaa magaalooyin badan aan ku marnay soo ay baran ay u dambayso waxay ahayd inaannu ku baahino dadkana la gaarsiiyo warbixinta iyo macluumaadka la xiriira doorashooyinkan dadban ee dalka ka wada dhici doona oo ah hab cusub oo Soomaalidu hadda ay qaadatay waxaan waday macluumaad qoraal iyo fariimo ah qaybtood waxay ka socdaan telefishinada maqaayna aragteen iyo raadiyayaasha bal dadka in loo sheego doorashada sideeba u dhacaysa xildhibaanada sidee lagu qoronayaa maxay yihiin xildhibaanadan cusub ee aqalka sare ee soo biiray konton iyo kowdan arrimaha dhalinyarada arrimaha haweenka macluumaadkaas sidoo kale waxaa kulankan wacyigelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya dhawaan ka dhici doona 2016 si toos ah u daafuray gudoomiyaha degmada Baran Cabdirsaaq Axmed Ciise isagoo gudoomiyaha BDRC uga mahadceliyay kulankan sheegana in loo baahan yahay in dadka la baro doorashada iyo sidii u heli lahaayeen hoggaan masiirka matali kara waxaan soo dhoweynaynaa tiinka BDRC oo maanta halka Baran inuu yimi rabaana inay wacyiga jira iyo waayaha maanta la marayo wax badanna aynu ka fahanno waxaanu ka fahansannahay in wixii talaya aragtay aynu qabno in bulshada kale ee Soomaaliyeed aynu la wadaagno aad baan uga mahadcelinaynaa baahinta iyo maxaan ku wadaay gudbinta codka shacabka ay mar walba gaarsiinayaan meelo aanay maxaan ku dhahdaayay gaarsiiyeen xagtida bixiyaan waxa ay arkaan qofkuna aragtidiisa iyo waxa markaa la muuqato xor buu yahay cidnana ku wax yeelayn maayo in shaqsi iyo qof iyo maxaan ku dhahdaa wax noocaas la taadgarayo maahe in qofka aragtidiisa uu si caam ah u bixiya wax sharaf weeye intuu kulanku socday waxaa goobta lagu soo bandhigay fariimo la xiriira doorashada dadban ee Soomaaliya waxaana fariimahaas loo soo bandhigay ka turjumayeen in orgooyinka ay doortaan dad matali kara taa kadib dadkii ka soo qayb galay ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay doorashada dadban iyo sidii arkaan ninkii qabtow ninkii qabtow waxaan leeyahay ninkii qabtow fariinta waxay ku leeyahay fariinta waxay ku leeyahay fariinta waxay aad eegto nin cilmi laan xilba waxaan u aragnaa oo arkaa maanta inaan tan ila gudboonayn aan ahayn in nabadgelyo la helo oo la baahin doono sidii nabadgelyo loo dhalin lahaa looga shaqayn lahaa looy horta tala kale inay ila kula gudboon tahay ma amisan aanu markaa doorashadi hadda aan daawanaynay waxay u dhacday doorasho xalaal ah si xaq ah si aan macnaha in cidna la bahalkeyn si xaq ah oo tartan bay u dhacday tartankina waa lagu guuleystay waxaan aad iyo aad taageerayaa gabdhihii saddexdii gabdhood oo tartamay kadib waxaan ku talin lahaa anigu kelmad daaruun yahay waxa hadii nigu dhaan ahaan aan inagu isku tashanno oo taladeenna wanaagsanno xagga doorashada oo barnaamijyadeed wuxuu ugu yeenaa noo wadeen intii ilaahay u qoray horta helaysa laakiin waxa laga rabaa mas-uuliyadda ay qaadeen oo loo dhaarinayo inay ka soo baxaan si fiican baan arkaa boqol iyo soddon gabdhahan sii dheeri
بودلان سر ایو دو ایسر فدرال بوسو قشیبه آنو سی هد هر مرقه و طلاب فی عایی رو مقطع. اگر کسر ویه لیم باله بودلان اگر کسر ویه لیم اگر کدوم را حرچینی آن استاد سلام ده. این باوس ایو صبح حال خاصتا که آنگا این کمیسولی ده هم سر ده ون هم برای حم قبطی مناسبت. آنکو موچینه اینو داره این که نه که ایگا که قبلا این مانندی اون تلفیشی ندفدی ولی عطر نه عادت که آنکو صبحان دیگه اینو. وحي صخرة هذي السنة هاي يا هذي جد هاي إرجع هاي بواك جد وحي تجن مركز الرئيسة وحي قلت تجن وحي لو جد وحي جد بين سوبرالي وين كود دارا وصيدا أي تاعي وجد دارا وقلك يدتك يدين توه وقف حنولنا شعب كوه الله يرضى وإلى عليها دولتة يوم ضحن نكر الدور ما يواين شعب الدورته شعب كم حال ويديي يا وحوق بنكرة محوق طري من كاني بس كأن في جوري محوق بطي حظ محوق بن دونا المستقبل كده بس بدونا وإنه يهين وحوق بنكرة ضدك وحنولا أنا هاي اللي بعنا ذا غير بدلان وكتير الدور الشذا إلى ما مدن كداري نمر كور رزق بدها حست منا حدنا ولا سعري وحلو سو كردي كوبي وكنتن حنود وتفيسة arrikaas waxaanu aragnaa arin runtii koob iyo kontonka jifida ah inay tahay arinkaasi arin ku qaldan loo daayo shan iyo saddex isim sida ay ku soo xulana loo qafto farriimaha wacyigelinta BDRC waxay noo tahay baraarujin waxaanu arkaa arin baraarujin waxaanu arkaa arin loo baahna waxaanu arkaa arin khibrad laga faa'iideeyo waxaanu arkaa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo horumar ah waxaan leeyahay in si xoojiyo dadaalka hawlka madalwalu waa hogadii Soomaali hawl weyn ba u taala Puntland hawl weyn ba u taala BDRC shaqada ay haysaa shaqo fudud maaha dadaalkaan si xoojiyo ila dhanka iska kaashanay Maxamed Fantastic TV caalamiga star